Mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera oo ay hoggaaminayaan gudoomiyaha gobolka iyo meyrka degmada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray qaybo ka mid ah 19 goobood ee Exaaka ka bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaashu. Waxaana ugu baaqayn guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil ee aan hore u qaadan kaarka codeynta inay isdiiwaangeliyaan si ay u dhiibtaan codkooda dastuuriga ah. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay meyrka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha maamulka dowladda hoose. In dhammaan gobolka Saaxil ay ka dhaqaaqday diiwaangelintii degmada Berbera, halkan waxaa kormeer ku maraya maamulka gobolka iyo degmada, una kuurgelaya siday dadku isu diiwaangelinayaan iyo siday shaqadu u socoto. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo sakhray, inoo fududeeyey inaynu nabad inoogu bilaabanto, insha allahu inay nabadeena ugu dhammaato si nabadgelya ah oo wanaagsan oo nidaamsan u socoto. Runtii Saaka inta aynu telefooninay iyo inta aynu marnay iyo inta aynu joognaba si fiican bay uga socotaa qaadashada kaararka codbixiyayaasha. Insha allahu waxay ku dhammaan doontaa si nabadgelya. Waxaan hal fariin oo keliyata unbaan doonayaa inaan dadweynaha gobolka Saaxil u diro. Waxaynu haysanaa waa 4 cisho oo keliya, 4 cisho si ay inooga dhammaystiranto oo aanay dadka inta dambe aanay u noqon ama jaam u noqonin. Waa in ay hore u soo baxa. Waxaa farxad noo ah in annagoo maamulkii gobolka iyo degmada ah inuu halkan la joogo in gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga kulmiye oo isna qayb ka ah kormeerka aanu gobolka ku eegayno sida ay diiwaangelintu u socoto. Ilaahay baa mahad leh, dhammaan goobihii magaalada Berbera ayaynu iminka maraynaa si nabadgelyo ah oo qurux badan oo wanaagsan bay u socotaa. Gobolkuna guud ahaan waa nabad. Dadweynaha reer Berbera ee Saaxilna si fiican bay u qaadanayna intii aan kaarka hore u qaadan. Waynu mahadnaqaynaa, waxaynu ugu mahadnaqaynaa amniga iyo horumarka iyo dhammaan dee waxaynu maanta halkan u nimi waa horumarkeennii iyo inuu qof waliba waxna doorto isna la dooran karo. Runtii farxad bay inoo tahay innagoo nabad iyo roob iyo qabow maanta Berberi ku naaloonaysa inaynu codbixintan maanta u diyaa kaar qaadashadan aynu joogno goobtan ay ka socoto iyo goobaha kalean soo kormeeranayba. Wuxuun baanu dadka maanta ku booriyeynaa, ku baraarujinaynaa inay qofka muwaadinka kaarka qaadeen inuu qaato. Runtii gobolka si fiican bay Saaka uga socotaa. Goobihii aanu soo aragnay dhammaantood waa nabad. Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiyada kulmiye iyo wadani oo iyaguna kormeerayay goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil inay qaataan isdiiwaangelinta kuwii aan horey isu diiwaangelin si ay u dhiibtaan codkooda dastuuriga ah ee doorashada. Waxaan halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyadoona uu hadalka uga dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Furistii diiwaangelintu ka furantay gobolka Saaxil, hadda halkan aynu joogno waa dugsiga Hoodaale hoose dhexe. Halkan waxaanu ku maraynaa gudoomiyihii guud ee xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirey wafdi heer qaran ah. Waxaanu leenahay reer Saaxil waa fursad qaali ah oynu in badan sugaynay, oo qofku xaq uu leeyahay inuu masiirkiisa gacantiisa uu ku faa'iidaysto oo kaarka ku qaato si uga qayb galo dhismaha qaranka. Marka waxaan leenahay si wanaagsan u soo baxa, si wanaagsan u qaata, si hadhowto codkiinu u noqdo ka masiirkiina aad doonaysaan inaad ku matashaan. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo shacabiga gobolka Saaxil dubufurista diiwaangelinta. Sidaa la sheegay, maanta waxa weeye maalin aad aynu dub u helay fursad weyn oo laga yaabo jiritaankeedu inuu maalmo kooban yahay. Waxaa naylo ogolaaday inaynu dub isu diiwaangelino, dadkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii qaan gaadhay muddadii diiwaangelinta hore ka dambeysay, iyo dadkii labada jeer codeeyey ee laga kastalgareeyey inay codeeyaan aan la ogolaanin, sharcigu u ogolaanin. Maalmaha kooban waxaan ugu baaqaynaa shacabiga gobolka Saaxil iyo dhammaan gobollada harsanba in laga faa'iidaysto muddadaas kooban. Waxaa kaloo marka tani dhammaato la furi doonaa fursado kale oo ah dadkii kaarku ka lumay in loo sameeyo mar labaad.
كارك كوي عن قادم إن قاتان ضد كيان مك كارك لسيه كارك لسيه استيو أنجليي إيه قف كيدون إيه دقيمة كبد شو دقيمة كلا كوارا ولا وقتين دونا دوين استيو أنجلي تي كسر أتو قبل كيس الدحات قبل كا ساحل إيه قريب كم بدأ قبل كمرادي جه وحنكون سكان هاي قبل كساحل عاصمة دي سي إن وحن آدي آد مركو جوه الرئاسة وقوم هاد نقيا مذاحد قبل كا وصفي عنه وقصو دوي سهل كان وحكلو آد عن وقوم فرح سنة هاي سدا يسوع بابلين قبل كساحل إلى هنا وحن كرتشين هنا يسند بتجلي على سدا عين وقصو عطه gudahaan 9 kii goobood ee lagu talagalay inay ka qabsoonto isdiiwaan gelinta ee gobolka Saaxil ayaa laga soo sheegayaa intooda badan inay si rasmi ah uga bilaabantay diiwaan gelintu saaka marka laga reebo meel koobkooban oo cilado farsamo iyagu u taagan hase yeeshay la bilaabay goor dambe maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada berbera